resort Puntland iyo khaatumo dadka ku nool waxay isu yihiin waa taqaana waa dad isir wadaaga waa dad walaal ah waa dad isku wanaagsan haddii inta marka laga tagana waxa weeye waxba isugu kaay jir jiray oo waxba maamul baan naga dhixiyay oo itifaaqiyad baanu lahayn oo isku maamul baanu lahayn waan carab iyo loodan baa isugu dhagoodeen oo isqaniinaan baa soomaalida ku mahamaada waa lagu ninkii wax gaansadaa wixii lagu heshiiyey haddii uu wax khalada ka tirsado oo laga shaafiyi waayo dabcan waa ka baxayaa uu heshiiskii marka waxa weeye labada shacabna waa gaar labada maamulna waa gaar soomaalida waxay ku mahamaada nin arigiisa bahal ku jiro ayaan darane waa la yidhaahdaa laakiin orod darane lama yidhaahdo waxaan ka soo wadaa inaydnaan fahmin baa laga yaabaa waxa weeye wax aanu kala harayno haddaynu nahay reer puntland oo shacab aynu nahay dowlad nahay kuwii loo xilsaaray oo wasaaraddii loo xilsaaray ay tahay khayraadkeenna la guranayo oo lala tegayo oo dad ajnabiga ay guranayaan maangaabinaad tahay maxaysatadiyad keentay meeday